magaalada dhuusamareeb waxaa ka furmaya shir wadatashiya oo la doonaya in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee arimaha doorashooyinka soomaaliya wafuud kala duwan ayaa magaaladaasi ku qulqulaysa waxaana ku sugan suxufiyiin ka tirsan telefishinka somaali ceble oo caawa ku sugan magaalada dhuusamareeb xasan sheekh axmed cadde ayaa ka mid a qadka ayuu toos ugu jiraa xasan ugu horayn waxaad warbixin iga siisaa wafuudda magaalada dhuusamareeb timid ee soo gaarta xilligan magaalada dhuusamareeb xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa ku soo qulqulaya madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya waxaana maanta soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaa kaloo soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe waxaana la filayaa maalinta barrita inay soo gaaraan magaalada dhuusamareeb wefdi wufuudda ka socotaa ee ay hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka banaadir saddexdaasna maalinta barrinta ayay u dhaceen shirka ayaa maanta la filayey in uu qabsoomo sida uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo hase ahaatee waxaa muuqataa in wafuuddii oo aan soo gaarin darteed uu maanta furitaankii shirku dib ugu dhacay sidaasi daraaddeed waxa ay macnaheedu noqonayaan in ay shirkii ka dhiman tahay laba maalmood oo ah maalinta talaadada ah iyo maalinta arbacada ah waxaa kaloo cabdicasiisow muuqataa saansaan markaasi ay dadku isweyddiinayaan oo ah in shirka maadaama khilaafaad uu ka jiray sida ay qabsoomaddiisu noqon karayso iyo sida loogu heshiin karo xasan magaalada dhuusamareeb ma aha markii ugu horraysay ee shir lagu qabto shirar badan ayaa ka dhacay rajo la'aan ayay ku dhammaadeen waa sidee dareenka reer gelmudug ee ku aaddan natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo shirkaasi iyo wax ay ka aaminsan yihiin dadweynaha ku noqon magaalada dhuusamareeb hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta culama udiinka iyo aqoon-yahanada markii aan dhex galnay oo aan wax ka weyddiinnay qaarkood waxay hayaan niyad oo waxa ay leeyihiin lagama quusto rajada sidaa daraaddeed waxaannu rajo weyn ka qabnaa in shirkan lagu heshiin doono islamarkaana natiijo wax ka-oola ka soo bixi doonto hase ahaatee dadka qaarkood waxa ay ka muujinayaan quus iyagoo oo dhahaya shirarkii ugu dambeeye ee kala duwanaa ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb runtii wax natiijo ah lagama gaahin si kastoo wax loo soo saarana fulintiisa ayaa adag sidaa daraaddeed dadku waxa ay niyaed xumo ka muujinayaan oo ay leeyihiin waa dadka qaarkoode sida ay macquulka u noqon karayso in shidhka ay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay heshiis wax ku-oola ay uga gaari karaan gaar ahaan jubbaland buntlan iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan markii aad xuraan samaysay magaalada dhuusamareeb ayaad ku sugan tahay maxaa natiijaa oo laga filan karaa shirka maadaama wakhtiga dowladda gaar ahaan madaxweyne farmaajo uu yahay gebogabo beesha caalamkuna ay samaynaysa cadaadis xoogan oo ah inay dhacdo doorasho loo dhan yahay waxaa keliya oo shirkan laga filan karaa waa laba qodob in markaasi heshiis la gaaho oo markaasi tanasul uu yimaado inta badanna dadku waxay aaminsan yihiin in beesha caalamku ay cadaadis ay saartay madaxda kala duwan hadday ahaan lehed kuwa dawladda federaalka soomaaliya iyo hadday ahaan lehed kuwa maamul goboleedyada in ay sababtu tahay iyadoo ay dhowdahay xilligii uu maaragtaay maandaydka madaxwaynaha dawladda federaalk soomaaliya uu ka dhammaan lahaa oo ku eg siddeed dofembar weli walow madaxwaynuhu uu haysto haddii aan la helin madaxwayne kale oo bedela wakhti uu helayo iyadoo laga cararayo waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo bolitikal fakum oo ah in firaaq siyaasadeed uu meeshii ka yimaado taasna uu waddanku iskudhdhexyaac noqdo sidaasi daraaddeed iyadoo beesha caalamku arrintaa ka duulayso ayay qaybaha kala duwan la kulantay hadda shirkani ma muuqato in beesha caalamku ay goobjoog ka noqonayso sida inta badan laga dheehdo madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya oo asagu inta badan sheega in loo baahan yahay maadaama arrintu ay soomaali leedahay in dadka soomaaliyeed xal u taalla ay tahay oo aan loo baahnayn faragelin ay ku samayso beesha caalamka halka dhinaca kale ay aaminsan yihiin in haddii aan la helin gacan saddexaad oo dhexdhexaaysa shirka markaasi aanay natiijo ka soo bixi doonin hase ahaatee waxaa la filayaa labada maalmood ee madaxweynuhu qabtay maadaama la filayo maalinta n shanta bisha ay tahay in baarlamaanka u qhudbeeyo madaxweynaha soomaaliya oo jimco ku soo aadaysa laakiin haddii in sabde u dhacdan ay dhici karto in la helo natiijo deg deg ah oo markaasi ay laisugu yimaado si baarlamaanka soomaaliya loogu gudbiyo wax sla wada ogol yahay aadi aad ayaad u maadsan tahay kaasi wuxuu ahaa xasan sheekh axmed cadde oo ku sugan magaalada dhuusamareeb islamarkaana kadka toos ugu jiray oo naga warbixinayay xaaladda magaaladaasi iyo qaabka shirka halkaasi uu uga furmayo maadsanid xasan aad baad u mahadsan tahay cabdi casiis magaalada dhuusamareeb waxaa ka furmaya shir wadatashiya oo la doonaya in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka soomaaliya wafuud kala duwan ayaa magaaladaasi ku qulqulaysa waxaana ku sugan suxufiyiin ka tirsan telefishinka somaalia cebl oo caawa ku sugan magaalada dhuusamareeb xasan sheekh axmed cadde ayaa ka mida qadka ayuu toos ugu jiraa xasan ugu horayn waxaad warbixin iga siisaa wafuudda magaalada dhuusamareeb timid ee soo gaarta xilligan magaalada dhuusamareeb xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa ku soo qulqulaya madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya waxaana maanta soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra'iisulwasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaa kaloo soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe waxaana la filayaa maalinta berita inay soo gaaraan magaalada dhuusamareeba wefdi wufuudda ka socotaa ee ay hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka buntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka banaadir saddexdaasna maalinta barrinta ayay u dhaceen shirka ayaa maanta la filayey in uu qabsoomo sida uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo hase ahaatee waxaa muuqataa in wufuuddii oo aan soo gaarin darteed uu maanta furitaankii shirku dib ugu dhacay sidaasi daraaddeed waxa ay macnaheedu noqonayaan in ay shirkii ka dhiman tahay laba maalmood oo ah maalinta talaadada ah iyo maalinta arbacada ah waxaa kaloo cabdicasiisow muuqataa saansaan markaasi ay dadku isweyddiinayaan oo ah in shirka maadaama khilaafaad uu ka jiray sida ay qabsoomaddiisu noqon karayso iyo sida loogu heshiin karo xasan magaalada dhuusamareeb ma aha markii ugu horraysay ee shir lagu qabto shirar badan ayaa ka dhacay rajola'aan ayay ku dhammaadeen waa sidee dareenka reer galmudug ee ku aaddan natiijo wanaagsan inay ka soo baxda shirkaasi iyo wax ay ka aaminsan yihiin dadweynaha ku noqon magaalada dhuusamareeb hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta culamo udiinka iyo aqoon-yahanada markii aan dhex galnay oo aan wax ka weyddiinnay qaarkood waxay hayaan niyad oo waxa ay leeyihiin lagama quusto rajada sidaa daraaddeed waxaannu rajo weyn ka qabnaa in shidkan lagu heshiin doono islamarkaana natiijo wax ko'oola ka soo bixi doonto hase ahaatee dadka qaarkood waxa ay ka muujinayaan quus iyagoo oo dhahaya shirarkii ugu dambeeye ee kala duwanaa ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb runtii wax natiijo ah lagama gaahin si kastoo wax loo soo saarana fulintiisa ayaa adag sidaa daraaddeed dadku waxa ay niyad xumo ka muujinayaan oo ay leeyihiin waa dadka qaarkoode sida ay macquulka u noqon karayso in shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay heshiis wax ku oola ay uga gaari karaan gaar ahaan jubbaland buntlan iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan markii aad xuuraan samaysay magaalada dhuusamareeb ayaad ku sugan tahay maxaa natiijaa oo laga filan karaa shirka maadaama wakhtiga dawladda gaar ahaan madaxweyne farmaajo uu yahay gebogebo beesha caalamkuna ay samaynaysa cadaadis xogan oo ah inay dhacdo doorasho loo dhan yahay waxa keliya oo shirkan laga filan karaa waa laba qodob in markaasi heshiis la gaaho oo markaasi tanasul uu yimaado inta badanna dadku waxay aamminsan yihiin in beesha caalamku ay cadaadis ay saartay madaxda kala duwan hadday ahaan lahayd kuwa dawladda federaalka soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd kuwa maamul goboleedyada in ay sababtu tahay iyadoo ay dhowdahay xilligii uu maaragtay maandhaydka madaxwaynaha dawladda federaalka soomaaliya uu ka dhammaan lahaa oo ku eg sideed nofembar weli walow madaxwaynuhu uu haysto haddii aan la helin madaxweyne kale oo beddela wakhti uu helayo iyadoo laga cararayo waxaa afka qaraad lagu yidhaahdo bolitikal fakum oo ah in firaaq siyaasadeed uu meeshii ka yimaado taasna uu waddanku iskudhdhexyaac noqdo sidaasi daraaddeed iyadoo beesha caalamku arrintaa ka duulayso ayay qaybaha kala duwan la kulantay hadda shirkani ma muuqato in beesha caalamku ay goobjoog ka noqonayso sida inta badan laga dheehdo madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya oo isagu inta badan sheega in loo baahan yahay maadaama arrintu ay soomaali leedahay in dadka soomaaliyeed xal u taalla ay tahay oo aan loo baahnayn faragelin ay ku samayso beesha caalamka halka dhinaca kale ay aaminsan yihiin in haddii aan la helin gacan saddexaad oo dhexdhexaaysa shirka markaasi aanay natiijo ka soo bixi doonin hase ahaatee waxaa la filayaa labada maalmood ee madaxweynuhu qabtay maadaama la filayo maalinta shanta bisha ay tahay in baarlamaanka u qhudbeeyo madaxweynaha soomaaliya oo jimco ku soo aadaysa laakiin haddii in sabde u dhacdan ay dhici karto in la helo natiijo deg deg ah oo markaasi ay laisugu yimaado si baarlamaanka soomaaliya loogu gudbiyo wax la wada ogol yahay aadi aad ayaad u maadsan tahay kaasi wuxuu ahaay xasan sheekh axmed cadde oo ku sugan